takdir yo, elmi kahta sonio. Dulo diyo çedede, dodu ye kuda fine. بسم الله الرحمن الرحيم وعن ونكسن داود يا لو حد كسر دواتان برامج كا ديرة الشبل وهبين والبحر يدان وكلا داوتان وبرامج أرماع سياسة دل كجرا مركا أنكو قاضا دينو هبين كل بعد وحن كدو دينا أو مركا أن شرحينا أما أن فلقين كسمينا مجال هذا هيك دل كا نيدرلاند ولي وحاجوا وفود كسرتي صومالية وربا قرن ذي ودو ذي maalintii labaad Soomaaliya ayaa la dhageystay dacwadeeda ilaa haddana socota 83 daqiiqo ayaa la rajaynayaa inay soo dhawaato birri oo 4/17 Maaj iyo waliba maalinta ku xigta oo qamiis ah waxaa la rajaynayay ama jadwalka sida marka ICJ ay soo saartay ahayd in Kenya marka iyaduna la dhageysto qaybta labaad ee isku soo noqodka dhageysiga dacwada ayaa 22/22 Maaj oo Isniinta ah loo asteeyay balse sida xalay barnaamijka aad ku daawateen ba kuraasta Kenya Faaruq ayay ahayd oo waa ay diiday in marka ay soo xaadirto dhageysiga 30 daqiiqo ay codsatay sida idin muuqatay oo xalay marka aan sharaxnay kuraasta 30 daqiiqo waxay sheegtay inay ku cadeynayso sababihii ay kaga baxday dacwadaas inay soo jeediso qaadiyashi maxkamadda ayaa ka diiday oo u sheegay in jadwalkooda marka la sugo waxaan rabnaa marka Kenya dacwadii way bedeshay oo waxa eedeen u jeedinaysa maxkamadda ICJ cadaalad darro tabaneyna ayay leeyihiin dacwadan gudbinayna sidoo kale waxay leeyihiin waxaan qiyaasi karnaa amaan u durusi karnaa waxa ka soo bixi kara dacwadan markay dhamaato hadaba shalay iyo maanta doodii ama dhageysigii qareenada Soomaaliya ee marka Soomaaliya u doodayay maxay ku kala duunaayeen xaaladda xagee maraysa magaalada Muqdisho waxaad ku sugan macalin Axmed Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye oo bar jaamacadeed ah qaanuunkan aad u yaqaana cilmiga badda cilmiga marka badahana aad u yaqaana takhasuskiisa iyo waliba falanqayntiisaan rabnaa caawo inaan ka faa'iideysano daawadayaasha barnaamijka ku xiran qaybaha dambaan siinaya iyaga ku dhowdu aragtidooda inay nagu soo biiriyaan macalin Axmed waad maqlaysaan waxuma hada celinaya soo dhawow macalin shalay iyo maanta markii aad dhageysatay qareenada Soomaaliya u doodayay ee hadlayay maxaa farqiga u dhexeeya aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay shalayta sida dadku la wada socdaan waxay iska ahayd bilowgii hore ama hordhacii guud dooda xooggeedii waxay dhacday ama ay bilaabatay maanta dooda inteeda badan waxay ku saabsanayd ama ay ku socotay doodii la wada yaqaanay ee ahayd Soomaaliya inay ku doodayso khadkii tooska ahaa ama khadkii uu qabay sida uu qabo ama u xadeeyay sharciga badaha ee 1983 ee loo yaqaano UNCLOS 3 laakiin maanta dooda waxyaabaha ku soo kordhay waxaa ka mid ahaa dareenka aad ii cajabiyay Professor Philippis doodiisa wuxuu aad ugu xoojiyey marka laga soo tago xeerarka caalamiga ama xeerarka xagga badaha xeerarka xadeeya xagga badaha ee Kenya gaar ahaan xeerka xagga badaha ee Kenya ee 1972 soo baxay iyo midka Kenya ee 1989 waxay qabaan aragti waafaqsan aragtida Soomaaliya ay ku doodeyso oo ah in loo cabbiro xadka xagga badda ah si waafaqsan xuduudda labada dhinac ama laynka badda si toos uga oo ku waafaqsan dooda Soomaaliya marka waxyaabaha ku soo kordhay waxaa ka mid ah maanta gaar ahaan aragtida Soomaaliya ay qabto xagga cabbiridda badda uu muranka ka taagay marka laga hadlayo ka sokow waxyaabaha xoojinaya ee xeerka caalamiga ku xustan waxaa aragtideena xoojinaya isla xeerarka badda ee Kenya ee soo baxay 1972 waxyaabaha kale maanta lagu xusi kara ee ku soo kordhay kiiska ee Suudi waxaa ka mid ahaa dabcan sida laga wada dhargsan yahay Kenya ma joogto oo qareenadeeda si toos ugama qayb qaadanin dood afeedka maxkamadda ka socda laakiin waxaa la soo bandhigay oo maxalli yarada la ogaaday nuxurka dooda Kenya ay ku doodeysa ama difaaci uu xukumisay qoraalka ay soo gudbisay Kenya intaanay ka bixin dacwadan ee maanta la soo bandhigay ama bejka maxkamadda la soo geliyey waxyaabaha u waaweynaa ee ku qornaa waxa ka mid ah Kenya ku doodeysay in labada dhinac ay ka heshiiyeen
muranka xagga badda ee Kenya 2019 sidaas awgeed aanan loo baahnayn in maxkamadda caalamiga ah ay maanta dhageysato ama dacwad ay gasho dadaas dabcan hore loo ogaa waxyaabaha ay soo kordhiyeen ee doodoodii qoraalka ku xusnayd waxaa ka mid a maanta ee la xusi kara in la wadaagi karna dadweynahana daawanaya Kenya waxay ku dooday laba dood ama laba qodob oo aasaasi ah waxaa ku qoran qoraalkooda 1979 ayaa wuxuu soo saaray madaxweynihii Kenya go'aan nidaaminaya xadka badda ee Soomaaliya iyo Kenya soomaaliyana wax dooda kamaysan Kenya way aqbashay nuxurka labaad ee dooda Kenya maanta lasoo koobi kara waxay ahayd soo kale waxay ku doodeen 2005 inay Kenya soo saartay xuduud badeedeeda xagga badda lagu murasan yahay ee Soomaaliya kala dhexeeya islamarkaana Soomaaliya ay ka aamustay oo aysan ka hadlin macnaheedana ay tahay aqbashay sidaas awgeedna ay jirto aqbalaad xagga Soomaaliya ah oo diideysa in loo cabira si waafaqsan sida ay qabaan unclosure ama heshiiska xagga badaha ee qaramada midoobay ee 1983 dadaas waxaa diiday oo si sharciyeed maxaa la yiraahdaa u ballanqeeyey qaranadii Soomaaliya matalay oo sheegay hal dhinac xadayn uu xadiyay xagga badda inaysan macno qaanuuneed samaynaynin dhinaca kalena broblemyada uu ku jiray xagga siyaasadda iyo qalalaasihii gudaha darteed inaana loo tiiri karin hadduu ka aamuso inuu aqbalo marka bontiyaasa u waaweyn haddaan soo koobo doodihii shalay maanta dhacay waayahay macalin axmed waad mahadsantahay waxaa soo hadal qaaday professor philip sande oo markaa ka mid ah qareenada hadalku hadalladu maanta sheega waxaa ka mid ahayd ama uu soo hadal qaaday inta uu joogay hal eray ku cabir haddii la idhihi lahaa maxkamaddan u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya rajo la-aan ayaa Kenya halkaas eray aan ku cabiri lahaa iyo halkaas markaan kaga gudubno shalay iyo maanta isku soo dar kiis adag oo markaa geed adag haysta ayay qareenada Soomaaliya cuskanayeen dhageysigooda arrintaa ma ku muuqanaysa waa sidaa u sheegtay sida dooda ka muuqata qareenada Soomaaliya waxay haystaan difaac sharciyeed ama wax la yiraahdo xujo sharciyeed oo xoog badan sababtoo ah heshiiskii qaramada midoobay ee xagga badaha dabcan waxaan xasuusannay markaas ama rabnaa inaan xasuusino daawadayaasha TV-ga maxkamaddan waa maxkamad ka mid ah institutionada ama hay-adaha qaramada midoobay waxaana jira xeerkii xagga badaha ee qaramada midoobay ee 1983 ee dowladuhu ay kala saxiixdeen soomaaliyana ay xubinta ka tahay oo ay ku biirtay oo ay ansixisay 11 Abriil 1963 heshiiskaas caalamiga wuxuu qabaa marka la cabiraaya xuduud badeedka labada dhinac u dhexeeya in loo cabiraaya sida ay soomaaliya u aragtay rabti in loo cabiro qareenada soomaaliya matalaya ama u doodaya waxay ku taagnaayeen aragtida nuucaasa oo ah in la waafaqo sida ay xeerarka caalamiga ama heshiiska unclosure ee 83 ay qabaan in loo cabiro badda hal dood ayay xoog iskugu geeyeen in ay dood geliyaan oo Kenya doodeeda ku dhisan oo ahayd qodobka shanaad ee heshiiskii badda ee qaramada midoobay ee 1983 qodobka shanaad ayaa waxa uu leeyahay cabirka badda waa sida la yaqaan oo loo cabiro si toos ah oo iyadoo laga ambaqaadayo xariiq badeedka labada dhinac xuduudooda haddaanay jirin saddex shay waa midda koobaade heshiis ay labada dhinac ka galeen inay si kale u xalistaan waa midda labaade taariikhiyan wax diidaya in saas loo cabira hadday jiraan waa midda saddexaade waxyaabo aasaasi ah oo diidaya in cabirkaas la raaco haddaanay jirin waxaa la raacaa sidii asalka ahayd qareenada soomaaliyeed marka waxay haystaan ani aragtideyda maxaa la yiraahdaa qadiyad ama kiis ama aragtida soomaaliyeed oo waafaqsan shuruucda caalamiga xagga badaha waxayna isku dayayaan saddexaas aragti ee Kenya ku doodaysa ay rabti inay mugdiga ku geliso qodobkaas shanaad xeerka badaha ee qaramada midoobay ee Kenya ku doodaysa saddexda dhinac waxba ka jirin qareenaduna saddexaas way cadeen waayahay macalin waa mahadsan tahay heshiiskan la galay 2009 oo hadda qodobka ugu adag oo Kenya marka ay kusoo celcelinayso MOU-gii dowladdii marka Sheikh Shariif heshiiskan muxuu ka dhignaa ma heshiis Kenya looga saxiixay in badda qaybta ay leedahay ma in murankaas iyo qaramada midoobay dacwada ay u gudbinaysay ay ka joogtaa sharaxaad kooban haddaa aad naga siiso MOU-ga muxuu yahay macalin waa aad u mahadsan tahay waa su'aal fiican in badan la isweydiiya MOU horta waa memorandum of understanding
وواح عربي يقولوا غير هذا ورقة التفاوض وإسفهمت لبدة ولد هذا إيجاران يعني ما أهم هشيس لميسر الماء إما يوجد مركو حقوق صعب صنع نحر كيسة إلا ما كنا يسقال كده نعيد وقلين أما لبدة ولد هذا قلين إن لبدة ولد هذا كوضة تشادان سيدي اللوحة دي لها حدود حق بدء الصومالي مركا لغا فيري مركا إم أو يوس كينيا هل فايدو لي سان دار انسان هانا صومالي بدن اسم كبرى روكسيني كينيا فايدو لي وحي تاي سيدا وقضا قضب كشنات حيرك بضاها اقرمد ميدوبي اي سيداتن يسدح لي ايا وحي ولي وحلوع عبرا بدا سيدا اي صومالي هاد قرب تسوى فقصة لكن هدون جريه شيس لبضا لنا عيكا قلين انا ايا سكة لوحلستان لما راعي كان وعلى ذا مركع عبرك صحدا الصومالي يكون دو ذي سه إيش يصير عالم قبائل يعني الراعي صابت وام حي وحنكد ال M O U C A سكت وين نوع حل سكرنا وأنا نقدر ما يسكرنا لكن ضد لين عقرنا الصومالي عدين أيام واحد هاي إن M O U أصل كذا بقى السنة هاي وحلو قصبيين لفوليو مدة لبعض برلمان الصومالي وبد بيدي حل جزري سلام كان واحد معنا أنا شماين الصومالي أنا ادعوت محكمة الجيستي تاسو عدين يسا إن أفجرت كاس لوكول تريس لكن كينيا مع نبضا أيو غفر ليها ثابت وماشي كلية يقربوا من كرت وواي هاي إما ويوجاس مركل لقى صوت حقه وهذا أي عكسنا عكسنا كينيا وحكى له مجرى قد يد أو كينيا مركا أي غفر ذين كرت أما فرصة لك لا يوهري كرتو أو صومالي أي مرن كفر ذين كرت مركل لقى صوت حقه الله بدو كوني سجال ها وجرت كينيا وحكود دو ديسا فسرات كلي وحقلين إذا قدر كشنات هشيس كي بدأ يكون يسقال بقول سيداتي يسدعلي قدر كسر دقة إن لقى اللي حنكر حريق توسكا هذي كرا محيابة تاريخيا لقى فهم كرا ملقص وصار كرو إن سكال الله عبره وعليه المركا قبل كان جبلان لير هذا حدود الصومالي كيني كوي له تاريخيا أصلها كيو كتر سنابا بوميسي إنجليز كأي وتبسيه بوميسي إيطالياني كون سقال بقول لواتني أفرتي تاريخيا مركو عليه ما دام قبل كاس أو محلي رضاه الآن بعه ملكو آدم بدأ عمره كتاعي وأسل كيس كتر سنة مركي جوميسه وجوه كيني وكتر سنة وجوميسه غريس أو معمول كري كرهان ملكي أما قبل كان يبدي لبيه كري كتر سنة ساسي عليه تاريخيا وحيدي ديسا جبلا أو كتر سنة جبت أصلها كينيا أمين في كتر سنة إن حريق عادي قال الرعاة ضد هذا اللباد ومعناه سمعني سقانون أنا وتأس أنا خبر إني ممكن كوجليان قدر كشنات أنكلوستري. واي هاي وما صنعت هاي وحن روا مركا مقناشها كينيا أو وحن حسوس الناس سديري توم بلوت رزارك وحقيقة ما هدي يقول شلاي سدو أي سي جي كهر شيء جاي سديري توم بلوت فرصة على سي وصدق مرجيب لو قد جاي مقناشها المركا هذا أي كم مقنت هاي كراس تيلنا أي بنان تهاي محل الله كسرن كرام معنا نحن. وما صنعت هاي هرت حيرك أساسي جا محكمة ده. ayow ogulihiin hadii laba dhinac ay isdacweeyaan oo dhinac asal ahaan marka uu ka soo qayb gala oo uu keensaday difaaciisa qoraal ah marka damaan uu ka maqnaaday la dhigaysay qara sharciyantaas marka maxkamada awood u leedahay ka maqnaashaha keenay marka ay ka maqnaatay waxa lagu sababay kara in isin haysinin xujacad sababtu ah sida uu sharaxay qareenka Soomaali metelay Edward Kerman la yiraahdo oo uu soo cuskaday qodobka 77aad ee heshiiska badaha farqadiisa labaad ولا لا أخر يقدم في سدّاتني يستدحات إسلام الشيز كاس فرقدي يستدحات يقدم في سدّاتني أفراد إسلام الشيز كاس لما تضحى عضين أيان إنقاب كأي صومالي أو أرب طلوع عبر أي حدود حق بدأ ثاني مركز شرعيا قدم أي عسكر أو شيء جا يسد أي أيضا ربط إن بدأ طلوع عبر مجرم لما قدم بدأ إسلام الشيز كغرم من يروح عضين أيان إسلام الصومالي وربط إذا مركز واحد ربط أو كله إني كمر مرسيوتو هشيس أما استفدرت لبعض دناع أيات جرو لبعض الدول الدولية هشيس بعرف تاني محكمة عدالة كسرت مغناشة دي دبلور دقو وحنا لقيا بين حق السياسة دهان رجك له ده إسلام ده عدالة سياسة له عيابك له ثمانية هلا وحي كيري كران إن محلي رضا الصومالي كلا بس دعوة داس أما محلي رضا أي أقلة هشيس لبعض دناع دحمر مرق وحيا بس يا كيري كران فرصة سيدي يتوان بلود أي كوة دي أو دبلور قد نجاي أو هذا أي هلي كرتم شو يعني مع الأحمدو كان هذا وح فرصة أو أبنا المجرى طبعاً والد بجيستي الصومالي أركتدا دي قيبنا ودمن تاي كان ينا إنك ستون لدقي سنين لكن أركتدا ده قرال يا محكمة دي محكمة وحي تحق ليني سمر قوي قيماني سا قرال كان مركز دي بدن بلوغ ما دي بلوغ ما دي قدر وايه هاي مركز تاريخيا دي بقول نقول نو مرون كان كدح يا صومالي كينيا
mid u eg oo maxkamadda ICJ sidaan oo kale ay u qaaday garsoorna ay ka noqotay la xukumay oo hadda sida Soomaaliya iyo Kenya oo kale ma jira, maxaase ka xusi karnaa wadamada? Waayahay waa masanta waa su'aal fiican ayadana way jirtaa. Kiisas badan oo afar gaaraya ayaa jira xagga badda ah oo saas loo dhageystay oo qaarkood labada dhinac dhinac uu ka maqnaa. Waxaan ka xusi karnaa kiisaskaas midkii u dambeeyey ee Biro iyo Jile dhex maray 2008 ilaa 2016 uu go'aanka madanbaysa ka soo baxay oo waxa u dhexeeyey labada dowladood Biro iyo Jile ee Latin America ku wada yaala. Labadaas ayaa xagga badda muran uga dhexeeyey. dacwadooda waxay ka bilaabatay 2008 maxkamadaas, madibna kadibna go'aan ayay soo saartay muddo 8 sano oo dacwadu socotay kadib 2016. Waayahay waa maasantahay. Marka arintan la yiraahdo qadiyadan haddii maxkamadda sidaan ay ku sii socoto oo Kenya ay leedahay, waxaan dacwad ka gudbinaynaa ICJ oo kuma kalsoonin garsoorka maxkamadda maadaama dib u dhigitaankeena marar nagala diiday. Arintaa wax saameyna marka maxkamadda ma ku yeelanaysaa iyadoo ku dhowdo maadaama ay leedahay kalsooni la'aan ayaan haysa Kenya? Waayahay sida uu qabo xeerka asaasiga ee maxkamadda gaar ahaan qodobkeeda 59-aad, go'aanada maxkamadda horta raxfaan kama furna, raxfaan lagama qaadan karo. Sidaas awgeed Kenya uma furna dariiq kale oo ay ku durto go'aanka maxkamadda kasoo bixi doono. Maxkamaddu ma lahan habraacyada maxkamadaha caadiga la yaqaan ee raxfaan laga qaato ama abiil wax loo yaqaan laga qaato kama furna. Waxay ku qasban tahay inay fuliso go'aanka kasoo baxa maxkamaddaas. Waayahay markaan ka gudubno arrintaas badda, diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaan labada dal xiriir wanaagsan baa ka dhexeeya. Markii la yidhaahdo madmadowgan baryahan soo kala dhex galay murankan badda, markii la yidhaahdo wax saameyn ma ku yeelan karaa macalin Axmedow? Dabcan saameyn culus ayuu ku yeelan doonaa. Problem kasta oo xagga xuduuda oo dowladda soo dhex mara ama laba dowlada soo kala dhexgala sida taariikhiyan looga dheregsan yahay wuxuu saameyn ku yeeshaa xiriiradooda xagga diblomaasiga iyo xiriiradooda xagga ganacsiga. sida laga wada dheregsan yahayna dacwadan intaysan bilaabanin ka warba ma fiicnayn xiriirka labada dhinac, waatii safaaradaha iyo xiriiradii diblomaasiga la kala qaatay. Kahor waxaan xasuusanaa dowladdii ka horreysay lafteeda khilaafaad noocaas oo kale inay jireen marar 5 maalin ku dhawaada oo ganacsiga labada dowladood la xiray inuu jiray. Marka saameyn way ku yeelanaysaa oo xiriirkii labada dowladood awalba xumaa inay sii xumaysa ayay filayaan khubarada xagga xiriirka diblomaasiyadda ka faallo. ugu dambeyntii waxaan rabaa markaad dhegaysatay qareenada Soomaaliya iyo marka qodobadii ay soo bandhigayeen, natiijo intee la eg ama rajo intee la eg ayaa laga qabaa Soomaaliya inay arrintan ka guulgaarto macalin? Waayahay waa su'aal meesha ku jirta. Marka la fiiriyo sida ay wax u jiraan oo ah aragtida Soomaaliya ay qabto iyo qodobada taageeraya ee cad ee heshiisii 7-8 ku cad ee sida tooska u sheegaya aragtida ay Soomaaliya qabto sida badda cabirkeeda marka laga hadlayo in la raacayo, marka xisaabta lagu darsado doodii ay maanta soo bandhigeen gaar ahaan Philip Smink la yiraahda maxaa la yiraahdaa uu cuskaday xeerka badda ee Kenya ee 7-8-9-9-9 oo aragtida Soomaaliya ay qabto sida badda loo cabiraya xoojinaya. Marka la fiiriyo doodii uu soo bandhigay Edward Kirvan qareenka la yiraahda ee Soomaaliya matala isaguna ee cuskaday si gaar ah qodobada 7-8-9-3-8-4 ee heshiiska xagga badaha, rajadu waxay muuqataa in Soomaaliya dhinaceeda ay u dhici doonto maxaa la yiraahdaa Kenyana aanay wax difaac adag aysan haysanin, Soomaaliyana waxay sugi doontaa markaas inay marxaladii ku xigtay isu diyaariso oo ah fulinta go'aankaas si waafaqsan qodobka 6-aad ee heshiiska qaramada midoobay oo dhigaya go'aan ay maxkamadda soo saartay haddii uu dhinac u hoggaansami waaya. dhinaca kale waxaa u furan inuu golaha ammaanka ka dalbado dowladdaas in lagu qasbo fulinteeda. marka tallaabadaas kaliya ayaa noo dhimanaan anigu qabaa, laakiin guushu waa 99% qareenada Soomaaliya hadda u doodaya ee Faransiiska, Ingiriiska iyo Mareykanka u kala dhashay, dib markaad taariikhdooda u fiirisid, intee in la'eg ayay lahi karaa way ka guulgaari karaan ama kiisas noocan oo kale oo dacwad ay wadamo qareenno u noqdeen inay ka soo guulaysteen? Waa mahadsan tahay. Qareenada Soomaaliya matalaya CV-yadooda wuxuu ku jiraa dabcan bejka maxkamadda. qofka aad u akhriya wuxuu arkaa in dad khibrad leh kiisas xagga badda aad u soo galay, waa dad lasoo xulay, kiisas badan oo dowlada u dhexeeyey ee xagga badda soo galay. marka dhinacaas qareenada marka la fiiriyo CV-gooda ama taariikhdooda iyo khibradooda iyo siday u hadlayaan, waxaan is leeyahay waa dadkii ku habboonaa oo loo soo xulay kiiskan, oo dhib uga habboona hadda ajnabiga oo loo dhiibi lahaa ma jirto, ama dhaliil la isleeyay aleelahay meeshaasay dhaliil ka jirta oo dadkan ebel in laga bixiyo ayay ahayd iyo ma muuqatani. Waa hagaag.
macalin axmed oo marka bara jaamacadeeda siyaasadana falanqeeya marka cilmiga baddana aad ugu takhasusay oo nala falanqeynayay dacwada maalinta labaad ay siijay macalin aad baan kugu mahad celinaya waxaa aad iyo aad ayuu umahadsan yahay macalin axmed diiriye oo marka magaalada muqdishona la jooga oo marka kamid a khubarada soomaaliyeed arrimaha baddana aad ugu takhasusay sidoo kale nala falanqeynayay dhegeysiga maalinta labaad ka soconaysa magaalada heeg ee dalka netherland i c j maxkamadda cadaaladda adduunka kenya ayaa maqan soomaaliya ayaa maalintii labaad la dhegaystay berri waxay ahayd in kenya la dhegaysto sida sharciga ama jadwalka ay soo saartay i c j lama hayase waayahay dhowr qof ayaan rabaa inaan siiyo oo dadka barnaamijka daawanaya ah barnaamijka ayaan markaa soo gebagabaynayaa inta ay socoto i c j dacwadeeda soomaaliyana wufuudeeda halka ay joogto xoogga halkaas ayaan saari doonaa khabiirra ku takhasusay arrintan oo uu ka mid yahay macalin axmed diiriye oo kale iyo weliba qareennadii xalayna la joogay abukaatayaasha ayaan isku dayaynaa inaan keenno si ay u gorfeeyaan xaaladaha jira oo kale qofka khadka ku jira ayaan rabaa inaan siiyo si aragtidiisa uu nala wadaago hallow soo dhow walaal hallow qofka isma maqlayno fadkaaga ee ku xun waa ka soconaya qofka ku xiga aragtidaada inoo soo koob cadaalad darray tirsanaysaa dowladda kenya oo waxay leedahay go-aanka soo bixi doona hordhicisaan naqaana oo waxaa soo bixi doonaba in soomaaliya loo xukumi doono arrintaasna waxay leedahay dacwad ayaan ka gudbinaynaa qofka khadka ku jira hallow asalaamu calaykum wacalaykum asalaam waa ku salaama walaalkii waa hindoo kasoo hadlaysa sweden waaya waa kaa qaadna walaal soo dhow haddaan yaro godogalo arrinta badda horta runtii waa maqli jirta soomaa haddayse gudanteeda kugu jirin ima goyseen waxa saas noo galay waa niman dalki dadkeennaa oo maanta heerka aan marayna na gaarsiiyo dhibkaas iyo rafaadkaas aan u marayna baddeeni iyaga ayaa na geliya muranka haddayse ayaga ahaan lahayn ma timaadeen tan laakiin haddana si kastaba ha u dhacday ilaahay waxaan uga rajaynaynaa ummadda soomaaliyeed inay israacaan oo danahooda iyo aytiinkooda inay ka fakiraan ayaa ka fiican wax kastaba waayahay waa ku mahad celinaa indaay qofka ku xiga hallow adaa mudan waayahay waa maadsan tahay waayahay qofka ku xigaan siinayaa waxaan rabaa inaan saddex qof keliyaa siiyo barnaamijka waqtigiisa iga dhacaya hallow qofka qadka ku jira waayahay qareennada soomaaliyeed abukaatayaasha u doodaya ninka la yidhahdo edward carven ayaa ka mid ah wuxuu soo kordhiyey maanta xilliga hore masrax firfircoon iyo weliba caaboon ayuu ka hadlay xadgudubyada kenya ee qolfoob qaaradeedka soomaaliya wuxuu soo bandhigay in ay kenya shidaal ka baaratay badda soomaaliya ayna tahay xadgudub qaanuuneed wuxuu sharaxay qodobka 72aad ee unclosedka kaas oo ka hadlaya xuquuqda dowladda ee qolfoof qaaradeedka sida baarista shidaalka iyo weliba ka faa'idaysiga ayna tahay dowladda cidda keliya ay ka faa'idaysan karta qodobka 83aad oo sheegaya xadaynta qolfoof qaaradeedka wuxuu tusaale usoo qaatay heshiiskii dhexmaray turkiga iyo griiga halka kenya ay markaa keligay ka faa'idaysata ayuu yidhi dhul aysan lahayn oo soomaaliya ay leedahay bawl ninki la yidhaahdo aasna wuxuu jeedinayaa dood aad u culus ayuu galabta jeediyey wuxuu sharaxaad ka bixiyey xariiqa marka equidistance la yidhaahdo equidistance line sida ay tahay in la sameeyo wuxuu sharaxay dhowr qariiradood oo sharaxayo taasoo laga arkayay marka ras cambonia iyo weliba jasiiradda kismaayo jasiiradda kismaayo u dhow oo markaa khadka uu maro horeyna aan usoo markaa usoo sheegnay oo xalay markaa aan ka soo doonnay sidoo kale wuxuu markaa doodiisa oo u badneyd mid farsamo u baahan oo uu soo qaatay dadaal badan sida united kingdom markaa wuxuu soo qaatay guine india bangladesh iyo weliba dalal badan tusaale wuxuu yidhi b b nine soomaaliya waxaa la mid ah b b nine-ka united kingdom ayuu leeyahay inta badda dalka tusaale usoo qaatay asaga ayaa qareen u ahaa sida aan markaa xalay barnaamijkii kusoo xusnayba sidoo kale wuxuu sharaxay qodobka 16aad oo unclosedka ah iyo weliba farqiga qaanuunka isagoo xoojiyey doodii gabadhii qareenka ahayd ee doctor alinia ee arrinta kenya iyo tanzania aysan xuquuqda soomaaliya waxba ka dhimaynin isla farqiga qabo iyo dhacdooyinka weliba qaanuuneed wuxuu sheegay xataa in xaaladda soomaaliya ay marka ka duwan tahay xaaladdaasi waxay ahaayeen qareennadii maanta qaybo ka mida ka hadlay i c j marka qaadiyada hortooda labada qof ay ugu dambaysaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo oo markaas aan siiyo qofka qadka ku jira hallow hallo soo dhow walaal magacaagii sheeg
magacaygu waa daahir ciise. maxaana u biirinaysaa walaal? walaal horta arrintan badda horta waa wanaagsan tahay. kareenada noo doodayna waa kareenna firfircoon oo si muujan waxaanaynu guudaan rajaynaa insha allah boqolkiiba boqol. waa mahadsan tahay. qofka ku xiga ugu dambeeya waqtiga ayaa intaas iga ekaanaya. qofka ugu dambeeya halow halow qofka ku xiga qofka ku xiga halow iska gaabi aalada ka daawanaysa iska gaabi adaa ugu dambeeya magacaaga inoo sheeg. asalaamu calaykum. waalaykum salaam. ma in arigaay isma maqli karno haddii aad dhalada iska gaabinina codka kala hadlaya iska gaabi. haa walaal magacaygu waa yuusuf. yuusuf waa ka gudbaya waayahay. aad aad u mahadsan tahay maadaama aad barnaamij isku soo dayday aan markaa aan ismaqli weynay. qareennada galabta hadlayay ee la filayo in marka doodooda caawa ay soo gebgabeeyaan wejigooda labaad maalinta isniinta oo 22-ka ah ayaa markaa la filayaa in dib markaa la isugu soo noqdo. kenya beesha waa ay ka maqan tahay. waxaa idiin muuqanaya gelitaankii maanta ay gelayeen maxkamadda horteeda ayay taagan yihiin. safiirka waxaa halkaa taagan markaa wasiirkii hore arrimaha dibadda yuusuf garaad cumar. waxaa markaa ku xiga ra-iisul ku-xigeenka dalka mahdi guuleed khadar oo wafdiga isaga markaa hogaaminaya. axmed cali daahir xeer ilaaliyihii hore oo markaasna qeyb ka ahaa maxkamaddii 2014-kii markii ICJ dacwada loo gudbinayay qeyb ayuu ka ahaa. waxaa sidoo kale ku sii xiga xeer ilaaliyaha cusub ee ninka la yihahdo suleymaan oo hadda xeer ilaaliyaha dalka ah kana mid a wufuudda uu hogaaminayo markaa mahdi guuleed khadar. wufuudda ayaa halkaa ku sugan ICJ. sawirkan waxaa laga soo qaaday maalintii labaad galabta iyaga oo gelaya maxkamadda ilinkeeda hore iyaga oo markaa taagan. intaas ayaan rabaa barnaamijka inaan ku ekeeyo. dacwaddii kenya ay leedahay waan gudbinaynaa. cadaalad darra ayaan tabanaynaana waan arki doonaa halka ay ku dambayso. wargeysyada ka soo baxa nairobi the standard iyo weliba ayaa waxay aad ugu celcelinayaan oo ay tilmaamayaan in kenya quus ay ka taagan tahay dhinacay martan ay taagan tahay oo wargeysyadii kenya laga lahaa. soomaaliya inteeda badan waa isku duuban yihiin. hal dhinac ayay ugu jeedaan kiiska badda. cali cumar baan ahay oo barnaamijka soo saaray idiin tabinayay. xabiib ayaa qeyb igala ahaa barnaamijka ii farsameynayay. axmed diiriye macalinka barnaamijka igala qeyb qaatay waan u mahadcelinayaa. innagoo isku duuban guul insha allah. qarankani beec ma noqon